maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray amar ku socda siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya ee ciidamada iyo hubka kala degaya deegaanada maamulkaasi. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed ayaa amar ku soo saartay in musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay ciidan la tegi karin magaalooyinka doorashada ka dhacaysa ee Baraaba iyo Baydhabo. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ammaanka goobaha doorashada sugi doonaan ciidankii loogu talagalay, sidaasi darteed aan loo baahneyn in musharaxiinta ay ciidan iyo hub kala soo degaan deegaanada koonfur galbeed. Afhayeenka wasaaradda amniga Mustafa Garabe ayaa warbaahinta u akhriyay amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamulka koonfur galbeed. Ku musharaxiinta golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashooyinkooda ay tahay Baydhabo iyo Baraaba, og maareeyaasha eerboorada Baydhabo iyo Baraaba, og taliyaha booliska koonfur galbeed, og taliyaha nabadsugidda dowladda koonfur galbeed, og taliyaha booliska Soomaaliya, og wasaaradda amniga gudaha federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya, ujeeddo amar ku saabsan amniga doorashada iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee musharaxiinta, taasoo ah in muwaadin kasta la dooran karo waxna dooran karo, si ay u helaan xuquuqda amni ay leeyihiin tartamayaasha, si aysan u dhicin qalqal amni hakin kara doorashada, iyadoo la fulinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo ku saabsanaa in aysan ciidamadu ku mulmin siyaasadda. Haddaba, wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay amar ku bixinaysaa in aan lagu soo dejin karin hub iyo ciidan ay wataan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaannimada golaha shacabka Soomaaliya. Labo, inaan lala soo geli karin goobaha doorashooyinka hub iyo ciidan aan ahayn kuwii loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga gudaha dowladda koonfur galbeed waxay muwaadiniinta doonayaa inay u tartamaan ka mid noqoshada golaha shacabka u caddaynaysaa inay sugayaan amnigooda, sida haddaba ay ugu guulaysteen sugidda amniga kuraasii lasoo doortay. Ugu dambeyn, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamirta ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed. Mariam Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.